بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ما بعد، waxaan ku gudujinay buugga maadada biolojiga fasalka 10aad ee dugsiga sare, biology secondary form 2. Casharka ugu dambeeyay waxaan ku soo sharaxnay kingdom fungi, boqortooyada fungi. Sidoo kale waxaan ku soo koobnay jabtarada oo dhan oo aan ku baranayno biolojiga fasalka 10aad ee dugsiga sare. Insha Allah, inta aan ku guda jirno buuggani, wixii qaladaad ah oo ay dhacaan, insha Allah ila soo wadaaga. Muqaddam waa Allah, mustari, laakiin waxaan ku dadaalaa inayn qaladaad dhicin. Taladiina u baahan ayaa la soo wadaagay insha Allah, wixii wax ka bedel u baahan iyo wixii wax ku dartaan u baahan ba. Insha Allah, hadana casharkeena maanta waxaan ka bilaabaynaa 1.1 General Characteristics of Fungi. Waxaan ku baran doonaa 1.1 General Characteristics, astaamaha guud ahaaneed oo fungi uu leeyahay. Casharkeena ayaa u gudugelaynaa. The fungi are eukaryotic organisms. Noolayaasha bu'dooda habaysan tahay waa. Noolayaasha waxaa loo qaybiyaa kuwa bu'dooda habaysan tahay iyo kuwa bu'dooda aan habaysnayn, oo laga wado kuwa bu'dooda xuub ku dahaaran iyo kuwa bu'dooda aan xuub ku dahaarnayn oo unugyada ku daadsan marka bu'dooda. Marka fungi wuxuu ka mid yahay marka noolayaasha oo bu'dooda habaysan tahay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay fungi noolayaasha ilma aragtada ayuu ka mid yahay, oo la isku yiraahdo microorganisms, oo shanta ah, oo bakteriya iyo fayras, oo protista, fungi iyo algae. Fungi-ga oo sidoo kale waa noolayaasha oo cudurro dhaliin uu ka mid yahay, sidoo kale waa laga faa'iidaystaa. Marka mustali cudur ma wada dhaliyo. The fungi-ga are eukaryotic organisms. Noolayaasha bu'dooda habaysan tahay waaye, most badanaa are multicellular organisms. Noolayaasha unugyo badanyaasha ayuu ka mid yahay, like sida the mushroom, and fungi loo yaqaano mushroom oo loo yaqaano marka bogosha, oo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa baarabuf, barkin waraabe, like intaas baa loo yaqaanaa. Show in figure 1.1 waxaa lagu tusay shahda 1.1 ayaa lagu tusay, while halka kale some are unicellular. Qaar kale marka maxaa waa marka waa hal unug leeyahay, like sida yeast, fungi loo yaqaano yeast oo laga sameeyo levitada. Show in figure 1.1b waxaa lagu tusay marka shahada 1.1b ayaa lagu tusay. Despite and inkastoo its diversity ay ku kala duwan yihiin in characteristics astaamo, yet weli its shares waxay wadaagaan some general characteristics, qaar ka mid ah astaamaha guud ahaaneed. These characteristics, astaamahani, are explained below. Waxaa lagu sharxay marka qaybta hoose. The fungi are eukaryotic organisms. Noolayaasha bu'dooda habaysan tahay waay, most badanaa are multicellular organisms. Noolayaasha unugyo badanyaasha ayuu ka mid yahay, like sida the mushroom, fungi loo yaqaano mushroom, somal ahaan loo yaqaano marka bogosha, oo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa barkin waraabe, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa like, waxaa kaloo loo yaqaanaa sidoo kale baarabuf. Intaas saa loo yaqaanaa marka Soomaalida way ku kala duwan yihiin marka gobolada ay kala joogaan. Show in figure 1.1 waxaa lagu tusay marka shahada 1.1 ayaa lagu tusay, waa halka kale some are unicellular, qaar kale maxaa waaye marka waa hal unugleyaal waaye, like sida yeast, fungi loo yaqaano yeast, waxaa laga sameeyaa levitada ayaa laga sameeyaa. Show in figure 1.1b waxaa lagu tusay marka shahada 1.1b ayaa lagu tusay. Despite inkastoo its diversity ay ku kala duwan yihiin in characteristics astaamaha, yet weli its shares waxay wadaagaan some general characteristics, qaar ka mid ah marka astaamaha guud ahaaneed.
These characteristics astaamahaana RX Blended below waxaa lagu sharxay marka qaybta hoose. Sawirka A iyo B waa kana marka. Waa A-da waa mushroomka qaabkaas u yeela. B-din waa yeast qaabkaas ayuu u yeela. Waa couscous. Marka general characteristics of fungi waxaa lagu soo koobay marka ilaa iyo 3 daba ay lagu soo koobay. Kow waxaan ka bilaabaynaa nutrition in fungi. Fungi quudashadiisa. Fungi are heterotrophic organisms noolayaasha cuntadooda aan sameysanaynin waay. Waa noolayaasha waxaa loo qeybiyay kuwa cuntadooda sameysta iyo kuwa cuntadooda aan sameysanayn. Isaga marka wuxuu ka mid yahay kuwa cuntadooda aan sameysanayn ayuu ka mid yahay. Sida dhirta iyo algaaga iyo waa ayaga cuntadooda ayay sameystaan. Autotrophic ayaa loo yaqaanaa. Fungi are heterotrophic organisms. Waa noolayaasha cuntadooda aan sameysanayn waay. And you get their nutrients. Nafaqadooda waxay ka helaan by absorbing iyagoo ay soo nuugayaan organic molecules molecule-ada organic-ka ah. From waxayna ka imaadaan their environment deegaanka. From waxay ka imaadaan their environment deegaankooda. Fungi-ga secret enzymes wuxuu soo daayaa enzyme into their food. Cuntadooda ayuu ku daayaa and iyo then kadib absorb well soo nuuga the digested nutrients nafaqadii la dheefshiiday through ida loo maray their cell walls gidaar unugeedkooda. Like sida animals xayawaanada sida xayawaanada oo kale fungi store energy wuxuu keensadaa tamarta in the form qaab of glycogen. Sokorta markii keed ay ku jirta ay waxaa loo yaqaanaa glycogen. Marka fungi-ga waa sida xayawaanada camal waay waa cuntadiisa way keensadaa qaab wuxuu keensadaa marka glycogen. Number 2 is the structure of fungi. Qaab dhismeedka oo fungi-ga uu leeyahay. The body of multicellular fungi. Jirka fungi unug badnayaasha ah is composed of wuxuu kooban yahay filaments miqyo oo called loo yaqaano hyphae. Called loo yaqaano hyphae miqyo. Singular marka kali u yahay waxaa loo yaqaan hyphae ayaa loo yaqaana. The cell wall is gidaar unugeedkooda of the hyphae miqyada. Contain waxay kooban yihiin af polysaccharides sokor badan oo called loo yaqaano gitin. The presence joogitaanka of gitin ee sokortan loo yaqaano gitin distinguished waxaa looga soocaa cell walls gidaar unugeedka of fungi ee fungi-ga from those of plants from kuwaas oo ka imaanaya marka those of plants ee dhirta. Waxaa looga soocaa marka dhirta oo gidaar unugeedkooda which half micro dhirta gidaar unugeedkooda waxay ka sameysan tahay dhirta which half waxay ka sameysan tahay cellulose sokorta loo yaqaan cellulose kuwaan marka polysaccharides ay ka sameysan tahay loo yaqaan gitin waa fungi ga waa laakiin dhirta gidaar unugeedkooda waxay ka sameysan tahay cellulose ay ka sameysan tahay. Figure 1.2 shaxda 1.2 shows waxaa lagu tusay the structure qaab dhismeedka of hyphae ee leedahay miqyada and your their types in noocyadooda. Marka qaabkan waa marka waa qaab dhismeedka oo hyphae markii dhowr ulood lisu geeyay ay halo yaqaana hyphae loo yaqaan halka uu halo yaqaana hyphae loo yaqaan hyphae dhowr hyphae markii lisku geeyay hyphae oo badan markii lisku geeyay waxaa loo yaqaana mycelium ayaana loo yaqaana hyphae-da markii waxaa loo qeybiyaa laba ayaa loo qeybiyaa septate hyphae kuu leh marka hawaye oo segmentis kala goosi leh iyo aseptate hyphae iyo kuwa oo aan lahayn marka oo kala goosi oo waa xarig waa miiq oo iska oo
dheer leh waa marka aan lahayn marka oo segment aan lahayn oo kala goosi aan lahayn ama xawaayi sheegadiga kala qaybiye. Hayfada marka meeqa loo qeybiye marka septate hayfa iyo aseptate hayfi ayaa loo qeybiya. Septate hayfa waxaa loo yaqaanaa marka kala goosi ay leeyihiin marka segment, aseptate hawaaye ma lahan marka. Markii dhowr sawirka 1.2 oo sidoo kale waxaa lagu tusay dhowr hayfa markii la isku geeyo waxaa loo yaqaanaa mycelium ayaa loo yaqaanaa. Dhowr hayfa markii la isku geeyo waxaa loo yaqaanaa mycelium ayaa loo yaqaanaa. Number 3 oo reproduction in fungi, qaabka waxa uu fungi u tarmo. Most fungi, badanaa fungi-ga reproduce wuxuu soo saaraa both labadaba sexual transgenesile and iyo asexual transgenesile laabe. Transgenesile laa markii aan dhayn waxa waa male iyo female markii uu leeyahay fungi waxaa loo yaqaanaa sexual, markii aan lahayn waxaa loo yaqaanaa asexual ama mid ka mid uu leeyahay. Marka A iyo B ayaa kala qaadanayaan A asexual reproduction in fungi, transgenesile laawaha ee fungi-ga. Fungi reproduce, fungi wuxuu soo saaraa asexual transgenesile laawe ay soo saaraa thuruyda loo maraayo trimethodis saddex hab. This include kuwan marka waxaa ka mid ah marka budding, couscous, fragmentation oo isjijibin aan iyo spore formation iyo samaysanka oo bor. This include kuwan marka waxaa ka mid ah budding, couscous, fragmentation, isjijibin macnaa physical aan qaab dureed ahaan ayuu isku jibinaya macnaa qaabkaas wuxuu ku soo saaraya marka fungi kale oo cusub aniyo spore formation iyo samaysanka bor. Fungi markii uu bislaado kadib inuu soo saaro waxyaabo bor ah soo saaro qaabkaas inuu ku tarmo. Budding, couscous, budding-ka is as an asexual reproduction waa transgenesile laabe in which kaasoo baarti qayb ka mid of yeasty fungi loo yaqaan yeasty cell pitching itself unugyadiisa ayaa nafs ahaantooda isku badinayaan oo iyagoo couscous ay sameynayaan. Barti qayb ka mid of yeasty cell pitches itself of maxaa marka fungi loo yaqaan marka yeastiska in maxaa marka unugyadiisa iskiisa ay isku badiyaan iyo ay couscous ay sameynayaan tuberculosis ay soo saaraan a small of a spring cell unug oo farac oo yar ayuu soo saaraya marka unug farac oo yar ayuu soo saarayaa. Yeastis reproduce, yeastiska wuxuu soo saarayaa through isagoo marayo budding. Yeastis reproduce waxaa la soo saaraya marka yeastis oo through ido loo marayo marka budding couscous. Figure 1.3 waxaan lagu tusay marka figure 1.3 shows waxaa lagu tusay marka shaxda 1.3 ayaa lagu tusay. A budding couscous of a yeast fungi loo yaqaanay yeast uu sameynayo. Yeast cell markuwaad yeast cell unugyada oo yeast cells-ka ay waxay sameeyaan developing a budding couscous-ka ayaa hormaraya. Number 2 number 3 waxa waaye new bud waxa la sameynayaa couscous couscous cusub kadibna waxa waaye waa la badinayaa marka number 4 chain of budding couscous sidii marka ayaa waxay sameynayaan silsilad chain waxa waaye waa silsilad. Number 2 waxa waaye fragmentation waa isjijibin ama kala go'goit. Fragmentation is a type waa nooc ka mid ah of a sexual reproduction transgenesile laabe that occurs kaasoo nuu dhacaya weyn markii the mycelium mycelium waxaa loo yaqaanaa dhowr hayfa markii isku tagto ay waxaa loo yaqaanaa mycelium loo yaqaanaa of a fungus ee funguska is physically broken apart qayb ka mid ah maxaa marka qayb duleedka ay jajabaan oo amise fragment ay jabto ay waxaa loo yaqaanaa marka fragmentation. Is a type waa nooc ka mid ah of sexual reproduction waa taranka jinsiga laabaha that occurs kaasoo u dhacay weyn markii the mycelium ee mycelium of a fungus ee funguska ah
is physical broken apart qayb kamid ah marka maxaa waaye oo qaab duleed ay u jajabaan ama ay u kala go'aan or amase fragments ay jajabaan. The funguska that cause sababaayo athletes foot ee ambarta lugta reproduce waxay soo saaraan this way habkan ayay soo saaraan oo fragmentska ah. Spore formation waa samaysanka bududa ama hawai boor, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa sporulation ayaa loo yaqaanaa. Some fungi qaar kamid ah fungi like sida rhizobus, fungi loo yaqaan rhizobus oo wuxuu caan ku yahay marka the coma breed moldy ee rootiga ayuu caan ku yahay, waxyaabaha carcarada oo kor kafula rootiga ayaa waxaa loo yaqaana caddaanka ah waxaa loo yaqaanaa rhizobus loo yaqaanaa. Reproduce wuxuu soo saarayaa asexual transgenesis la laabe thuruida loo maraya deformation samaysanka of spores ee boorka. In structure qaab dhismeedkan koolid waxaa loo yaqaanaa sporangium ayaa loo yaqaanaa. Spore boorka is a small reproductive cell waay waa unug tarameed yar waay container kaasoo ka kooban a small amount haddii oo yar of cytoplasma ee cytoplasmada kamid ah iyo nucleus iyo buuda. When spores markii boorka are placed la dhigo in favorable environmental condition deegaan oo xaaladiisa ay wanaagsan tahay deegaan maxaa markii xaaladiisa ay wanaagsan tahay la dhigo they germinate way biqlaan ama ay soo baxaan aniyo grow way koraan oo new hyphae waxay soo saaraan marka miiqyo cusub ayay soo saaraan. Figure 1.4 shows waxaa lagu tusay marka shaxda 1.4 ayaa lagu tusay the spore formation samaysanka boorka in rhizobus. Waa kana marka structure-kan qaybtan oo kusan oo madow waxaa loo yaqaanaa sporangia ayaa loo yaqaanaa oo boorside ayaa loo yaqaanaa. Gudaha waxaa u buuxa marka boor ayaa u buuxo spore loo yaqaano. Sporangia boorsidaha markii uu bislaado barastin sporangia wuu qarxayaa wuxuu soo saarayaa marka boris. Boriskaasi marka wuu fidayaa dispersin sporis wuu fidayaa si uu soo saaro marka new hyphae cusub. Qaab dhismeedkan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka spore formation in rhizobus loo yaqaanaa oo samaysanka boor. Halkan ayaa ku keenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.